assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiin badaawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan daawadayaal rabadaan kariim waxaa la soo gaaray waqtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya isanaga xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga warkeegana waxaa idinla socodsiin doona anigu waa faarax cabdidubed qodobada wararkan idinka hayno deegaanka iyo dalka ugu door karoonna waxaa ka mid a kulan ku saabsanaasi xoojinta barnaamijka fidinta caafimaadka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada jigjiga warkan idinka hayno dalka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda muraadiga federaalk etoobiya dr abiyo axmed oo booqasho howleed ku gaaray waddanka uganda ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta etoobiyaanka ah ee ku dhaqan magaalada kambale ee caasimadda waddankaasi uganda qodobadan iyo xubinteenni ciyaaraha ayay idinku daawan doontaan xillitibinteenna nuureed mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faahfaahsan kulan ku saabsanaasi xoojinta barnaamijka fidinta caafimaadka ee deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada jigjiga amiin qaamuus ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya kulankan oo ku saabsan adkeynta barnaamijka fidinta caafimaadka ee deegaanka si markaasi kor loogu qaado adeega caafimaadka asaasiga ah kulankan ballaadhan oo loo qabtay madaxafiisyada caafimaadka ee degmooyinka deegaanka maareeyaasha xarumaha caafimaadka ee degmooyinka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyo shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee heer deegaan kulankan ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka mudane xamdi aadan isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey istaraatiijiyadaha kala duwan ee u dejisan xafiiska kaasoo lagu sii adkeynayo barnaamijka fidinta caafimaadka isla markaana loo baahan yahay inay maamulada caafimaadka iyo xirfadlayaashuba sidii ugu haboon u dhaadhiciyaan barnaamijkani si bulshada deegaankeena loo gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo tayeysan sidaad ogtihiin labaatankii sanne ee lasoo dhaafay dalkeena etoobiya waxa uu ku tallaabsaday isbeddel xawli ah dhinaca gaarsiinta adeega caafimaadka waxaa lagu guulaystay in adeeg bixinta caafimaadka kor loo qaado guusha waxaa lagu gaaray dadaalo fara badan oo ay xukuumaddu ka samaysay dhammaan degmooyinka iyo qabaleyada deegaanka haddaba si adeega fidinta caafimaadku boqolkiiba boqol uu noqdo si waxaa laga maarmaan ah in xoogga la saaro abaabulka bulshada dhinaca hirgelinta barnaamijka taas door muhiima waxaa ka ciyaari kara xirfadlaha fidinta caafimaadka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah waxaan fariin dirayaa dhammaan hogaaminta heerarkooga kala duwan xirfadlayaasha fidinta caafimaadka laamaha bulshada iyo bahwadaagta kale in ay guddiga oo ay si labalaabaan dadaalka iyo kagoonaanshaha iyo taageerada kana soo baxaan kaalinta kaga aadan hirgelinta barnaamijka fidinta caafimaadka wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya mudane axmed koore ayaa geestiisa tilmaamay inay xukuumaddu ku howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd barnaamijka fidinta caafimaadka ee deegaanka isla markaasina kamiridhalintiisa looga baahan yahay maamulada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaankeena saad ogtihiin deegaankeena imika wuxuu aad runtii uga hormaray dhanka caafimaadka markaad eegto marka la leeyahy yacni in la ballaadhiyo adeeg bixinta caafimaadka waxaa la ballaadhiyay xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka in ruga la sameeyo xarumo la sameeyo waxay keenaysaa in uu ballaadho uu fududaado adeega la siinayo shacabka ee dhanka caafimaadka sidoo kale in la tababaro shaqaalo fara badan oo fidinta caafimaadka ku shaqale ama xirfadlayaal kala duwan iyaduna waxay fududeysaa inuu ballaadho maxay adeega hufana la siinayo bulshadeena intaasiba waxay sabab u yihiin in bulshadeenni adeeg caafimaad hufana helaan shiray soo qabanqaabiyeen ururka midowga ardayda soomaalida ee jaamacadda jigjiga isla markaana ku saabsanaa sida ay ardaydu ay u bilaabi lahaayeen joogtaynta howlihii tabarucaadka dhanka waxbarashada ee ay u faa'iidaynta labada bilood ee fasaxa ardayda degmooyinka deegaanka ayaa ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada jigjiga cabdikhadir ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya shirkan oo ay isu agaasimeen ururka midowga ardayda soomaalida ee jaamacadda jijiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda jijiga qaabilsana dhinaca waxbarashada mudane eliyaas cumar iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka soomaalida etoobiya oo ka mid ahaayeenna wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka soomaalida etoobiya mudane ibraahim aadan wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta marwa raxme maxamuud hebe wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga mudane cabdishakuur cusmaan qaab dhismeedyada kala duwan ee ururada dhallinyarada deegaanka iyo weliba ardayda soomaalida ee jaamacadda
jiga wax ka barata kuwaas oo isku jiray ardayda sanadkan 2019 qalin jabinaysa iyo waliba kuwa sanadka labada ujeedada shirkan ayaa ahaa mid hoggaaminta kula dardaarmayeen ardaydan maadaama ay nagu soo food leedahay labadii bilood ee fasaxa taasna loo baahan yahay in ardaydan jaamacinta ah looga fadhiyo in hawlaha tabaruucaadka ah ay sii joogteen iyadoo ardayda kale gobolada iyo degmooyinka uga faa'iideenaya dhinaca aqoonta iyo waliba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa ka qaybgalka dhinaca waxbarashada madaxweyne ku xigeenka jaamacadda jiga qaabil sana dhinaca waxbarashada mudane Ilyaas Umar ayaa sheegay in loo baahan yahay in sifada aqoonyahannimo lagu muujiyo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa dhinaca waxbarashada maadaama waxbarashadu tahay furaha horumarka run ahaantii ardaydan jaamacadda way isku wada dhex jiraan qaar sanadkan kasii dhammaanayo sii socdaan jira qaar kaloo iyagana sanadka koowaad labaad saddexaad marayan way nagu jiraan iyadoo saas ay tahay waxbarashadii baa la galay dardaaran baa jiray maalintii u horreysay ee hoolka sayidka aynu ku shiri jirnay xukuumaddu dadaalkay nii gashay in maanta idinka waxaa liniga daba fadhiyaa in waxbarashadiinna sideeda aad uga soo baxdaan mudane ibraahim aadan mahadah wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya oo madasha shirkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in yoolasha hayaanka geediga horumarka ee la hegsanayo lagu gaari karo marka la helo cid aqoon leh waxaan wada ogsoonnahay in waxbarashadu ay tahay halbowlaha ummad kasta oo rabta inay horumarto waddo kasta oo horumarka loo qaadayna waxaa aasaas u ah horumarka sidaas awgeed dhalinyartan runtii isu xilqaantay inay isku duumaan isla markaasna ay samaystaan fagaare ay ku kulmaan isla markaasna had iyo jeer la yimaada hindisayaasha cusub waxaan u boorinayaa si aada u weyn waxaana leeyahay runtii aada baan ugu faraxsanahay howlaha faraha badan ee aada ku jirtaan iyo tabarucaadka faraha badan eed mar kasta ka fulisaa qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo sanadkan aan ka soo gudubnay dadaalladii faraha badnaa ee ardayda midooda jaamacadda jigjiga ay sameeyeen gaar ahaan waxaa xusid mudan hawlihii tabarucaadka ay ku mashquulsanaayeen ee ay u aadeen gobollada iyo caasimadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya waxaa xusid mudan idinka oon ka daalaynin howlaha aada fulinayseen inay yihiin kuwa lafdhabar u ah si tayada waxbarashada kor loogu soo qaado marwar raxmed maxamuud hebe wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya weliba cabdishakuur cusmaan wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya ayaa geestooda ardaydan kula dardaarmay inay sii joogtiyaan dadaalada loogu jiro la dagaalanka dhaqamada xun iyadoo la kaashanaya qaab dhismeedee kala duwan ee ururada bulshada sida tabarucaadka dhinaca kabista ardayda ee dhinaca waxbarashada heerarka kala duwan ururka midooda ardayda soomaalida ee jaamacadda jiga ayaa soo bandhigtay ruwaayad majaajilla isla markaasna xambaarsan fariimo kala duwan ay ka mid ahaayeen isku duubnida iyo weliba hannaanka dib uurashada ururka midooda ardayda soomaalida ee jaamacadda jiga ayaa abaalmarinaya hadiyo xasuusta baaldahaba ka galaya guddoonsiiyey xafiisyada kala duwan iyo laamaha ururada dhallinyarada deegaanka warkan idinka hayno dalka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya dr abiyo axmed oo booqasho howleed ku gaaray waddanka uganda ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta etoobiyaanka ah ee ku dhaqan magaalada kambale ee caasimadda waddankaasi uganda ibraahim cabdi muuse iyo fafahintoorkan ra-iisul wasaaraha dalkeenna etoobiya doctor abiy axmed oo dib u bilaabay booqashadii dalka dibaddiisa ayaa booqasho howleed ku gaadhay waddanka uganda intaasi kadibna ra-iisul wasaare doctor abiy axmed waxa uu kulan la qaatay muwaadiniinta etoobiyaanka ah ee ku dhaqan waddanka uganda gaar ahaan magaalada kambala waxa ayna ka wada xaajoodeen xaaladda dhabta ah ee uu wakhti xaadirkan dalkeenna etoobiya ku sugan yahay intaasi kadibna muwaadiniinta etoobiyaanka ee ku dhaqan waddanka uganda si wanaagsan loogu iftiimiyey amniga iyo xasiloonida hadda dalka ka jirta waxaana loo ballanqaaday inay yimaadaan dalkooda hooyo oo ay maal gashadaan waxa iyaguna arrintaasi ka hadlay dadka etoobiyaanka ee wakhti xaadirkan ku sugan waddanka uganda waxayna sheegeen inay imanayaan dalkoodii hooyo isla markaana ay maal gashan doonaan maadaama ay hadda xaaladda siyaasadeed dalku degan tahay
ፖለቲካ ሁኔታውም እየተረጋጋ ስለሆነ ምቹ የሥራ አካባቢዎች ተፈጠሩ ስለሆነ የሳቸውን ጥሪ ተቀብለንም ለመምጣት እያሰብን ነው። ማዳማ አይ ሀደ ሐላደ ሲያሰደደ ደልኩ ደገንታይ እስለመርካነ አይ ቺራን ፍርሰደ ሸቆ ዋን ወቅበለይ ባቀ ሪዘል ወዛራሃ ወሐናኑ እስኩ ዲያረና ሲዲ አኑ ኢማን ለሃይን ደልከኒ ሆዮ ኤ አኑ ኡማል ገሸን ለሃይን ሁላችንም መጥተን ትልቅ ነገር እንሰራለን በያስባለሁኝ አኒጋ ወሃይ ኢላታይ እናን ደማንተ የኢማን ዶኖ ወአኑ ወህወይን ቀበን ዶኖ ማዳማ አይናን ሐውሸ ወደንኩ አሃይን ምደውለደ ኦ ከሊየ ኡታላ እስለመርካና ሎ ባሃኝሃይ እነይ ቡልሸዱ ከቀይብ ቃደቶ ሆርመርካ ደልከይዳ ዲያስፖራ በተላየ ፖለቲካል ሲቹዌሽን ፖለቲካል አመለካከት ተላይቷል ለረጅም ጊዜ ያን ድልድይ ሳቹ እየሰሩ ናቸው አሁን ይሄ arima badan oo dhanka siyaasadda ka yimid ayaa fogeeyay qurba joogta waqti badan ayaana laga joogaa markii ay arintaasi dhacday maantana ra'iisul wasaare dr abi ahmed waxa uu dhisayaa buundadii isku xidhi lahayd qurba joogta iyo wadankoodi waxa kale oo wada hawlo la xiriira dabar goynta isku fiirsashada iyo ficiltanka iyo waliba wax ka qabashada arimaha keenaya in fikir kaliya lagu kala fogaado sidoo kale waxa uu wada arimo ku taxluuqa in aqlabiyadda ahmiyad la siiyo waxaa soo dhameyna waa waxyaabo soo jiidanaya qurba joogta dalkii u dhalatay hubinteen ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan ganacsadaha ugu taajirsan dalka Britain ayaa dalab rasmi ah ka gudbiyay iibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea sida sheegay wararka kasoo baxaya dalkaasi milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa lagu soo warramayaa inuu dalabka ka helay ganacsadaha ugu taajirsan dalkaasi Britain oo lagu magacaabo Tim Ratcliffe si uu iibsado kooxda Chelsea si kastaba ha ahaatee hantiilaha kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah dalabkaasi uga diiday isagoo u sheegay inuu diyaar u ahayn inuu iibiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Tim Ratcliffe ayaa ah madaxa shirkadda soo saarta petrochemicalka waxa uu hanti ahaan u leeyahay lacag dhan 20 bilyan oo euro sida laga soo xigtay wargeyska Forbes oo soo saara dadka ugu taajirsan adduunka wargeyska Daily Mail ayaa qoray shalaxdan jirkan dalab rasmi ah uu ku gudbiyay iibsiga kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London laakiin hantiilaha kooxdaas ayaa si degdeg ah u diiday dalabkaasi hantiilahan ayaa taageero ah kooxda Manchester United laakiin waxa uu daawada ciyaaraha ka dhacaya garoonka Stamford Bridge iyadoo xil ciyaareedkii hore lagu arkay garoonka tababarka kooxda Chelsea ee Cobham hantiilaha lagu qiimeeyay lacagtiisa 20 bilyan ee euro marka loo eego Abramovich oo hantidiisa ay dhantahay 9.3 bilyan oo euro kooxda Chelsea ayaa ku kacaysa lacag dhan 1 bilyan balse hantiilaha Chelsea ayaa diidaya iibkaasi hantiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wali aan cusboonaysiin fiisihiisa dalkaasi ku gali laha waxa uu haatan leeyahay hantiilaha doonaya in kooxda Chelsea iibsado koox kubadda cagta ka dhisan dalka Switzerland ugu dambeyntiina ciyaarahaanka Harry Kane ayaa heshiis 6 sano ah qalinka ugu duugay kooxda Tottenham heshiiskan oo ku kacay lacag gaaraysa 90 milyan oo pound iyadoo mushaarka 100,000 ee ginaa toddobaadkii uu qaato haatan uu noqon doono in toddobaadkii uu qaato mushaar dhan 300,000 oo ginaa laacibka qaranka Ingiriiska Harry Kane ayaa noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu mushaarka badan Premier League kadib markii uu saxiixay heshiis 6 sano ah waxa ka soo wareegtay 27 markii Mario Pochettino tababaraha Tottenham heshiis 5 sano qalinka ugu duugay kooxdaasi haatan gudoomiyaha kooxda Tottenham Daniel Levy ayaa xaqiijiyay wariyahankiisa uu sii joogi doono kooxda wuxuuna iminka gudoomiyaha diirada saari doonaa sidoo heshiis cusub ugu saxan lahaa laacibinta qadka dhaxa kooxdaasi Dele Alli waliba ciyaarahanka Christian Eriksen Harry Kane oo wareysi warbaahinta Sportiga ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxda heshiis cusub uu saxiixo waxaan rajaynayaa inuu yiri mustaqbalka inaan ku ciyaari doono garoonka cusub ee kooxdaasi isla markaana aan kooxda Tottenham horumar ka sameyn doono ayaa hadalkiisa sii raaciyay Fernandinho jirkan ayaa dhaliyay xil ciyaareedkii 14 gool wuxuuna soo diyaarinayaa in garoonka cusub ee Tottenham uu ku soo bandhigo qaab ciyaareed fiican isagoo kabtan u ah xulka qaranka Ingiriiska ka qaybgalaya tartanka qaramada adduunka ka dhacaya dalka Ruushka dowdiyashada qiimaha iyo qadarinta mudanintaas waxay noogu dhawn war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toos ah idin ka imanayay istaanaha xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga warkayga waxa idin la soo xusinaya anigu waa Faar Cabdi Badani asxaabtiga la qayb qaatay tabinta warkan tan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed anagu isku duuban waxaan idin ku dhaafayna sidaas iyo Ramadaan Kariim wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.